walihada ee marka waxa weeyaan xiriyaha iyo dadka naqshadaha samaynaya baan samaynay bisha hawshan sameeyay baan ahay ee alxamdulillaah xiriyahaana waxa weeyaan waxa lagu talagalay in xoolaha waxa weeyaan dekedda ka dhoofahaya lagu dhiig qaado oo caafimaadkooda lagu hubiyo oo iyagoo waxa weeyaan naxsan oo dhiig qaadan caafimaadkooda waxa weeyaan uu yahay okay yahay halkan laga raro dekedda marka dekedda garaacad bay macashirkan baa iska leh macashirkan waxa weeyaan dad ganacsiyada baa maal geliyey waa macashirkii dekedda weeye xoolaha waxa weeyaan oga xiri lahaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin hadda ilaahay baa iska lehan ragana waa dadaalada waxa weeye ad baan waxaaloogasitoodi badan loo gashay dhulkan dekeddu hadda macashirka uu leeyahay waa dhulkan weyn weeye waxa weeyaan dhinaciis kale lama arki karo wuxuu jiraa waa umalanhayaa ilaa 20 bar buu jiraa 2 km macashir weyn weeye dhul badan buu ku fadhiyaa aad buu u yahay waxa weeyaan meel loo saantay weeye wuxuu u jiraa magaalada 3 km bar buu u jiraa xagga dekeddana wuxuu u jiraa 7 km markii laga jaro 6 mayl waa 2 km wey wuxuu u jiraa dekedda meesha xoolaha ka baxayaan dekedda magaalada garaacad 6 buu u jiraa magaaladana wuxuu u jiraa 3 km bar buu u jiraa ana waxa weye magaalada waa triangle weye magaalada xagga naga xigta dhinacaan waxay xigtaa bariga laakiin dekedda waxay xigtaa dhinacaan waxay xigtaa koonfur bay xigtaa marka alxamdulilah maashirkaas weeye kuwa xiriya halkaas ku qabo garaacad baan joognaa maanta waa tiimkii idman oo ka tirsan hantilayaasha wanaagsan halkaana waa tiim kale oo maxjarkii ah waxaan soo arnaa iyagana istoorro fara badan oo ay dhisteen dad ka mid a marka garaacad horey bay u dhaqaaqday reer hantilayaasha wanaagsano mashaariicda ha laga soo qaybgalo oo xoogga looga soo qaybgalo waana maxjarkii garaacad saaka waxaanu soo booqday wuquud fara badan oo hadda qaar naga tagay qaar hadda nala joogaan hadda saaka halkan waxaa ila jooga xasan maxaad maxamuud iyo cabdiraxmaan kowte oo ragga maaratay maxjarkaanna wax ka maalgeliyaya qurjoogna oo saaka meesha ugu horreyso inay arkaan marka waxaan leenaha waa soo dhawaada meeshan waa maxjarkii garaacad waad la socotaan dhulkana waa 1 km 1 km hadda aan dhex taaganahay waxyaabaha aan qabanay waxa ka mid a ceelkii waa badan yahay riigga aha biyoodka aha waxaan keennay warshad biyaha sifaysa baraagihii biyaha maxaan ku dhacayeen iyo kuu qaraar baa ka samaynay mishimaan soo gadnay gurigan hadda aynu joogno waa gurigii loogu talagalay lashaybaadka xoolaha caafimaadkooda qaybtaa xagga waa bakhaaradii iyo gurihii jiifka xaggana waxa weye xeryihii waxaan tegi doonaa haddii aan laydno xoolaha loogu talagalay maarata in lagu xareeyo oo ku kala qaybsan geeli iyo ari iyo lo waxaan rajaynaynaa xilliga dhowu haddii aan laydmo carafada inta ka horreysa inuu diyaargaroobo oo aynu xoolu ka dhoofaan marka mashaarada waaweyn buu ka mid yahay oo ka socdaa maaragtay garaacad waa mashruuca labaad oo dekedda marka laga soo tago ee garaacad ka socda waan rabnaa insha allah qariib in laga wada faa'iidaysto marka soo dhawaadaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullah bismi illaahi raxmaan raxiim ilaahay baa mahad iska leh meeshaan maanta suuqa ayo keenay mahad ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa ragga meesha anagu soo dhaweeyey oo cabdisaciid cali suumin uu ka mid yahay runtii dagaankan wax badan bay ka qabteen macshar weyn bay ka sameeyeen wax mustaqbalka ahoo dadkaoo dhan iyo ummadda oo dhan ka faa'iidaysanaysay ka sameeyeen ilaahay khayr bay xayisiiyo waxa weeye ninkii wax wanaagsan sameeya hadda waa nin beer jannada ka beero kale wax wanaagsan oo loo caayo ninkii sameeye waxyaalaha khayrga ahay ka mid tahay walaalayaal cabdi cabdisaciid iyo dadka ahlka meeshan dadka wax garadka oo dhulkan shaqada badan jooniga badan geliyey aad baan ku mahadnaqaynaa waddankeenii anagu hadda waayahan intii meeshaan la isticmaalnaa imaan runtii waxa weeye riyadii waa rumowday waxyaalaha qofku markuu ku riyoodoliyan halkaas waxaa laga samaynaya oo waxa aan la arag riyay ku jiraan baa laleeyahay waa sida dekeddaas oo kale runtii waxa weeye waa macjarka labaad oo maantay mustaqbalka waddankan faa'iido ah faa'iido ah waxaa la yidhi meeshan xamar iyo boosaasay kala bartaa ilaa gobollada dhexe intaas waa dhulka xoolaha laga dhoofiyo walaalayaal aad baan ku mahadnaqaynaa ilaahay baa mahad iska leh iyo intii ka soo shaqaysay oo raggaan ka shaqaysay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu noogu tahay maxshirka maanta aan soo booqano aad iyo aad maxshir qiimo badan
waxaan isleeyahay maxjaro badan baa isaga ku yaala soomaaliya waxaa la oran karaa kan lambar wanka isaga weeye wuxuu kaloo maxjarada kale oran kaga fiican yahay waxay u badan yihiin inay xeebo ku yaaliin oo lix bilood ay kuleela tahay meel ay ku yaaliin 2-10 bilood si wax walba dhoofka wax kuleela male hawo xooluhuna banaankiiba daacaya agaarkiisa haddeen ka muuqda aan ku soo marayneyn marka waan soo gadaynay magaalada marka waxaan isleeyahay meeshaan waaba meesha kuwaad ba noqon doontaa gaalayno aad iyo aad baa waxaan u faraxsannahay inaan maxjar kaa nimaadno oo maxjar u qaybado mar aanaan saatan u malayn mar aanaan saan u malayn intee la geliyeen aan isleeyahay intaas kadib waa dhammaan waxu dhiman yihiin yacni waa wax la yaab leh si loo dabajiyo aad bay waxay u tahay yaab leh waxaan islahaa maxjarka markii la ii sheegayay ama naloo sheegayay waxaan islahaa waa maxjarka kadib iyo uu ka dambayn doona sanad iyo laba iyo haddana waxaan noho muwaatay inuu isku dubaridan yahay xadiyi xoolo hor dhinay samaysan yihiin wax allaala waxay hadda shaqada lagu bilaabilaha diyaar yihiin waxa dhibana waxa yaro u soo socda ay yihiin aad iyo aad bay farxad noogu tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii meel aad u weynuna farxad kelisaya sidayaasha iga horreeyay u sheegeen anagu maba aanaan moodayn sidii inay hadda ka hor waaid laakiin dusha iska taageen meel iska wareegsano mustaqbalka ah baan anagu umalaynayna laakiin maxjar diyaargarow badan ay ka muuqdo oo wax badan oo maala la gashay oo qurux badan oo runtiina rajo geliyay weeye insha allah ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa guul الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مركو دلالة المحضر بارك الله بعد رحمنا هذه الليلة عبد السعيد وقال لك محجر كالدراعة كنت شغالة حوق لي بشورة مركز الدحال مصاحب بضي لسع وصفر كدو هي ورنت إن داني كورمير عموني بالدناء في دراعة نتكلم ما شيء مريصة كنت فرحب بين وطة هنا ما تصوب وغن المحجر aad iyo aad baan dareenkay isku bedelay markaan soo galnay runtii waxaan filaynay meeshuu maray isma lahan waa boogaadinaynaa walaalaha maal gashaday oo runtii hantidooda dalka geliyeen quruxda iyo waxyaalaha soo kordhiyeen waxaan rajaynaynaa insha allah maxjartaan ina dhowaan ka faa'iidaysan doonaan ganacsatada soomaaliyeed meel walba u joogaan insha allah tacaala muddadii hadday noo dhisanta wuxuu noqon doonaa maxjarka waxa waaye ugu dhow in xoolaha ay waqti ugu dhow ku gaaraan meelaha suuqyada xoolaha laga iibiyo boogaadinayna waxaan leenahay ilaahay haydiin barakeeyo xoolahay maalka shaqada yartaa dhimanna insha allah tacaala say ballan qaadeen way dhammaystiri doonaan annagana waxaan ballan qaadeyna aan qeyb ka noqon doono insha allah ganacsatada kalena aan fariinta gaarsiin doono runtii waxay noo sheegeen shaqo aad u fara badan inay u socoto in yarna 120 inay dhiman tahay markaan soo galnay ayaa aragnay shaqada faraha badan ee meesha ka socota inay hadda diyaarinayaan meelihii xoolaha ku daaqaya kabasitiga oo runtii aan odhan karo kabasiti aad u weyn weyn meelaha ay diyaarinayaan biyaha macaan iyo xafiisyada iyo sheebaarada iyo waxyaalaha ay hadda waxa waaye himiladooda dhow ay rabaan oo ka dhiman runtii mashruuca dhammaystirayaan waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaabada degdeg ah inay waxa waaye u ahaa soo dhammaystirayaan waxaan ugu baaqayaa tiimka gacanta ku haya iyo dadka asaasayba.